madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta xariga ka jiray waddo cusub oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Berbera kadib maalintii shalay booqasho uu ku tagay deegaankaasi. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Berbera Sadiiq Carab Suleymaan ayaa warkan halkaasi kasoo diray. madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa maanta xadhiga ka jira wadooyin casri oo dowladda hoose degmada Berbera ay ka hirgelisay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. ugu horeyna waxaa ka warbixiyay maayorka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. waxaan intay ciinka arintoodii wargabad ee ay lahaayeen oo ay maanta aan doonin inaan xadhiga ka jarto madaxweynaha Soomaaliland ayaa u mahadnaqay maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxqabadka muuqda ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo intuu Berbera ku sugnaa waxaa kaloo xadhiga ka jaray haamo lagu kaydiyo gaas oo lagu karin doono cuntada, taasoo ay hirgelisay shirkadda Somgas. ugu horeyna waxaa ka warbixiyay maamulaha shirkadda Somgas iyo maamulaha guud ee shirkadda Telesom iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay gaastan. madaxweyne, mashruucani waa mashruuc ay ku midoobeen dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan guda iyo dabadba. farxad bay noo tahay maanta madaxweyne oo bishu tahay 25 March 2017 inaad xadhiga ka jarto kaydka ugu weyn ee gaaska wax lagu karsado largest terminal in whole Africa, kaasoo ay meel gelisay shirkadda Telesom. haqabtir ay u noqon doontaa mashruucani, laakiin may dhicin oo waxay runtii noo keentay inaanu wax lagaa soo taagsaan ku keenno kharash badan oo ku baxo. runtii carqalad fara badan aan kula kulanno qiimihiina qiimo macquula oo dadkii wax lagaga iibin karo oo bii'adeena lagu badbaadin karo aanu ahayn. taas ayaa kadib markaan daraasad samaynay ay noqotay inaanu aydno ama aanu samayno terminalkan iyo ra'yigiisa. dhinaca kale waxaa ka hadlay xubno ka tirsan wasiirada oo la socday waftiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. gebagabadii waxaa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maanta kasoo qayb galo munaasabada xariga lagaga jarayo terminalka lagu qaydinayo gaaska dabiiciga ah ee laga hirgeliyay magaalada Berbera. ogoray waxaan mahad ballaaran iska leh alehna weyn ee igu fududeeyay wax kasta. labadaas, waxaan jecelahay inaan si gaar ah u bogaadiyo shirkadda Somgas ee ku dhiirratay inay dhiso terminalka casriga ah ee gaaska. waxaan ogaadaa in mashruucan wax uu ka tari doono mustaqbalka badbaadinta deegaankeena xaalufay. waa hubaal in xarunta ganacsi la geliyay aqoon iyo abdur badan, taasoo sabab u noqotay in shirkadda Somgas ay sabab u yeelato inay sugto daafurkiisa iyo dambarkiisa muddo ku sugan 9 sano. waxaan aaminsanahay in mulkiilayaasha mashruucani ay heli karayeen inay hantidooda ku maalgashadaan mashaariic kale oo ay faa'iido degdeg ah ka helaan. maamulka shirkadda Somgas ayaa shahaado sharafya ku maamustay xubnihii sida wanaagsan ula soo shaqeeyey. Sadiiq Carab Suleymaan, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.